deeq lacageed oo dhan $200,000 ayaa la gaarsiiyey deegaanada Golooley iyo Daarussalaam, waxaana ugu deeqay xildhibaan Barkad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland, waxaana u soo wakiishay deeq Cabdirashiid. Lacagtan ayuu kaga qayb qaadanayaa xildhibaanku Pierre Damiska xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa u mahadceliyay xildhibaan Barkad Jaamac Batuun. Alxamdulilaah, awalan ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay goobtan. Baadin waxaan mahadnaqaynaa xildhibaanka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Barkad Jaamac Batuun oo la dareen ah danyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland, ama iyagu ha ahaadaan kuwo beeshiisa ka soo jeeda ama ha ahaadaan kuwo danyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah. Xildhibaanka kaliya ee la dareenka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland baa wuxuu soo wakiishay lacag cadadkeedu gaarayo $200,000. Labadii gudoomiye waa kuwan aan ku wareejiyey. Marka xiga waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa oo na soo gaaray Deeq Cabdirashiid oo uu soo wakiishay xildhibaanka Barkad Batuun Xafidullaah xilligii loo baahnaa ee baahideedu ay taagnayd uu soo dhiibay lacagta $200,000. Anigoo ah gudoomiyihii Daarussalaam waxaan hayaa lacagta $1,000 wey. Waxaan leeyahay xildhibaanka iyo ciddii kale ee arrinta ka soo shaqaysaba ama suldaamada, waxaan leeyahay wacyi adag baa lagu jiraa. Marka hore shaqada dheer iyo fikirka faraha badan ee aad ku dadaasheen dadkiina baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta inaad marba wixii Ilaahay uu idinku dhiibay aad soo gaarsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo Aadan Maxamed Jaamac, gudoomiyaha Galooley, aniga Caaqil Xasan baa halkan maraynay. Wuxuu na soo gaarsiiyey Deeq Cabdirashiid lacag $1,000. Marka laga reebo gudoomiyaha kale $1,000 lagu wareejiyey, markii hore lacagtu waxay ahayd $200,000, aniga waxaa laysoo gaarsiiyey lacagta $1,000. Waxaa soo dhibay lacagta nimankii soo wakiishay Barkad Batuun. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda leentoon ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baray meeshay ka soo saaray, Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaana soo gaaray lacagta $200,000 ay gudoomiyaashu sheegeen. Waxaana soo gaarsiiyey Deeq Cabdirashiid Maxamed. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa, ninkaa isu xilqaamay magaalooyinka cusub barakacyaasha ah, isu xilqaamay meesha uu ka soo saaray laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed baa Ilaahay u labanlaabo. Iyo Caaqil mahad salaad. Waxaana soo gaadhay $2,000 oo kunna ay leedahay Daarussalaam, kunna ay leedahay Galooley. Waxaa Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa xildhibaanka Barkad Jaamac Batuun ogyahay. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa ma qabtaa? Weydiimo diini ah. Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.